بسم الله الرحمن الرحيم أنا كوها الليا مقع حكومة مقع وزارة عدالة وحن هل كان قلت عزيين يا أهل ذي إقراب ذي وكقوريو ذي محمد عبد القادر علمي كاس أو كل انتي قعن أسكري كترسن إذا ماذا أسلوبتا أنا كمد أها إلى لذيد حلي أن إلى سعنين أسرع أسكري غاس وعلى سوق بتي وحو كجرا قعنت الدولة هدنا وحلقوا ذا باريتان وحان الهرقين دونا عدالة وحان كلا أتعزيين يا حفيس كحير إلى لنتا أو كتر سناء مرحوم كاس iyo intii kala oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan saaka tagay isbitaalka Digfaya anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas ah aan ugu tacsiyeyno ahlidii ee qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday waxaan dareemayna حنونك أي دريميان وحان لنا هاي إن لا لله وإنا إليه راجعون صبر إيمان إلهي هاي إذن كسيو وننا نلشقين يوأها بحض عدالة كتر سن وحان رجينا إن شاء الله إنو عدالة هيل دونو وحان هل كان باقو قدريا إذا ماذا قلب كسي ذي ميل كستو أجيوغان إن يكدك تونادان اسكي إلاليان hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka cid kasto oo ay ka mid yihiin naftooda waxaan kalaan weydiinayaa taliyaasha ciidamada iyo mas'uuliyiinta sare inay in la siiyo tababar khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka waxaan rajaynaynaa insha Allah tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareeyso falal noocan inay dhacaan ugu dambeyntii dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalki shuruucda dalka in la ilaaliyo way sareynta sharciyana waa waajib cid sharciga ka sareysa ma laha cid kasto ku xad gudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalku u yaala sharciga u yaala oo la marinaya waxaan leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay sabar ilaahay ha naga siiyo asagana jannada ilaahay ha ku waraabiyo hal abuurkan ganacsi oo dhalinyarada magaalada ka sameysteen ayaa xarun lagu iibiyo agabka sportiga isla markaana lagu buufiyo qoraalo calaamadana loogu sameeyo dharka ciyaartoyda hayeesimada iyo boorarka xafladaha loo isticmaalo intaa waxaa u dheer kuwa laga soo dalbado degmooyinka gobolka Bakool xarunta sportiga ee Bakool oo fikirkeedu leeyihiin dhalinyaro ka go'an inay wax ka bedelaan shaqo la'aanta dhalinyarada ka cabanayaan bulshadana ka haqabtiraan baahiyahooda ayaa hirgeliyay hal abuurkan ganacsi oo xilliyadii hore bulshada ku adkayd in si sahlan ku helaan waxayna ka dalban jireen magaalooyinka kale ee dalka qarash iyo waqti badanna uga bixi jiray Abdiraxmaan Yaro waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hal abuurkan ganacsi ka sameeyay magaalada Xudura waxaan kula kulmay xarunta xilli uu shaqo gacanta kula jiray walaalku mid ahaa dhalinyaradii deegaanka gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur wali magaalada aka kordhiinay buufintii dharki la buufay aqab sportiska buufin ayu nooc kasta ka kordhiinay awl hore deegaanka wala ka kasaay mahayn waa wali in bahajareen xamaraan bahajareen xamara laan ku buufi jiray diyaarada baabuur laan dhibaatooyin badan madiuna aragnay may laaray insha Allah wali shirkad ahaan ka sheegnay mashiintan la ka buufiyaa aqabka sportiska sida fanaanado halka dheero fanaanado hayeesiste oo ka hayeesiyo magaalada oo advertisement la kasoo biyaaw magaalada intaas ka kordhiini waxyaabaha kale oo ku dhuman aqab sports oo dhanna waa wali jeelna antiina hadhmaasarna walaa wana qabadaan wali kuma daha fanaanado oo hayeesiste wali kuma daha fanaanado oo aragayto
تصارعان أو كقرن the greatest of the greatest thing of Somali أو ل لكقابة ده أردده ولكم ده فنانه ده أو بنوني اللي كده لو ولكم ده فنانه ده اللي بيسك أو في سفرجي وراجي لنساره ميلون وحيابان قابة ده ولكم ده دقمة إيلبرد أو نلحينا نلحينا يانا قبنا قربك أو ولا لكبوفيا نلحينا عدرا عدرا مقالي ده وراجي لنكبوفيا ولك لكم ده تولين كسداء أنا لو مقالة حضر يون وين قاعدة سبورت سلين وحياه من قبضان أنت عساكم مدعا لكن أسلا تعدى ولي فرصوه بادن أو مقالة كوبنا واجرت دالين يرادة حديو كفكرا والقوبة كران فرصوه بادن جيران أو دالين يرادة والقوبة كران أوف كستو دالين يرادة ديغانك والعن بارد ويلوك فادي فكر دي بادن أو سي ديغانك والعن كور دي كور ونمدون والعن شاان شاانان واسسو من أسسمنتي أو مقالة ما يكون مقن ما يدالين يرادة نباهين kada lin yar aan hoobun wali ka fikirna intii uu dhalinyarada in soo bina sports ay nooc kasto oo iyo ambaanyi intii uu soo bina oo aan ambiina bacol sports center arab kasto oo lagu baahanyay sada buufinta walaalika dheela fadi fanaanada complete ka kowogi six samuy waxyaabi adiga lu kala fadi jumni tafariq bintuna shan baada sportiga degmada xudur ayaa dhalinyarada xarunta naas asay ku amaanay sida ay ugu dhireen xirfad ganacsi oo baahi weyn loo qabay een haruntan walaahan walbadan dadka kordhiidi oo markii hore een baydhow iyo magaalada caasimadda Muqdisho iyo kuway diirni een deegaanka sidee season ugdin wali ka shaqeeyay ee dhore iyo nac sports kan eeda walaahan een qorniy maadaama madan sports iyo heedi iyo barnaamijyada ay rogan marba ma ku maaram meel harun ee oo wala ka buufiyo deegi hore diyaar kasta kooyto finaan walka buufisna leeyahay gudagaasi borol ku boofis leh ku day walaasna tu eeda walaan ee aan ku nasin on dhalinyaro sports ahaan real ka telefoon binooni ay finaaniyada la boofiyay magaalada la boofiyay walaasina wayni qaadada inta bay dhawr hadal intii xamar hadan muddooyin qaadada lama usbu intaas jidka ka jiraan qarashaad dheer iyo nooba walaa hata fadhigaano ninkashani mashiinti wala boofis fadhigaano ninkashani dhanka dhalinyaro wal boofis oo boofis kiheeda oo wal oo haysiin fadu si boofis lan walba hoolisa galay eeda walaan eeda laga diirsadi een deegaankan lan wal boorti deegaanka soo hormarsay sidoo kale een walikii dhalinyartan oo iskaalatay oo boqol sport center soo badi waliba hata deegmo xudur ahaan leeyahay waliba baahdeysi qabtay deegaanada kale elbert inta aan qol hadalayd dhalinyarada sport inta qol hadalaan iyo inta qol hadalaan inta lan soo biya illa deegaanada kale marka xudur ahaan leeyahay waliba eedan ku faa'iideysay guud ahaan gobolka boqol ee arkor marka wax kasto la sheeno cusub bulshada baahanyay lan walba deegaankan ku jeedan deegaanka soo hormarsada kore walaa lan baahanyay oo iska deeyo een ay soo bay dhalinyartana ma had wiin aan jeedey waan ay ka deesido ka weydan maasin ee wali aid in kama hadnaqaan ee dhalinyarada haas asi een bacol sports center runtii way buu wali aid lan baahnaayo wali aid lan ka baahnaayo xaruntan gobolka bacol degmada xudur aid lan ka baahnaayo een runtii way lagu helay xaruntan sida way buu la wada aragahay qalabka sports ka dhameystiran iyo meel raayso sala aragahay mashiinki walaal ka buufiyay maadaama sports waqtiga tanka dambe uu yeed meel raayay han kuba ahaayo horumar badan idin ku soo biyahay ee meel laga maarmaan haytay in la helo fanaanadooga iyo meel raayay walaal ka buufiyay awl wali lanka baha jaray sida baydhow iyo meel raayay xamar oo kala ee runtii magaaladan hata ee magaalada jeedada heerinyeen oo diyaar oo diyaar leh walka kooyeen dabcan ee fanaanadoogi in abaar la sugo qaabka say in badan meel raayay laakiin geeki degmada xudur dhatiye lagu helahay ma in suurta galay hata degmooyin qaar oo bacol meel raayay hoos kooyo oo meel raayay lan gudbiyahay ee dhalinyarada asaastii way buu aad iyo aad magmahsanin ee wali dhalinyarada wal aragaysa in kooxda magaasho iyo lambarka iyo meel raayay lanka buufiyo ku suko in lan kasta meel raayay fanaanad magaajay ku buufisinda een way buu qaadado irtiis magaajiga kuma wada taasna kulay hormar eedii ugu een dhalinyaradan eedii idan kama hasan dhalinyaro may buu qalba fiyaaw oo geeka meel raayso dhalinyarada iyo hormariyahayo deegaanka hormariyahayo walan baahanayo runtii magaalooyinka kale may dheegan meel raayso een A to Z iyo meel raayso wax meelo walan walaga buufiyaaw laakiin intii hanin gaadeen in sheenim daas ka baad dhalinyarada nin ku faa'iido wi meelana meel raay lango eed qiiman leeyo dhalinyaradan runtii meelogi walaan ka baxayeen geeka een fanaanada geeka gadaas isla sarka laakiin buufiya banoonna ka dheelas dabcan taasna kullay way buu aheyd hormar way buu aheyd oo kama hadyaan in ka sameeyo insha Allah ee dabcan hata hata meego wadahayna in toddobaadkan hata ni fudle wali goobran fadaayna tartan orod oo runtii inta bigliidi in jaalida waqooyiga jaalida koonfur galbeed ee waqooyiga Ameerika ee runtii finaalada ugu meelo uga baahan yahay buufiyaani magaalada dhatiye ku helnay buufiskeena magaalada dhatiye ku helnay taasna runtii wali aheyd in kama hasinyo dhalinyarada insha Allah
dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ka cabanayaan shaqo la'aan waxay fadhiyaan derbiyada oo baaqa muddo ku yihiin rajadooduna tahay inay ka shaqeeyaan xafiisada dawladda ama hay'adaha dhalinyaradan waxay u baahan yihiin dhiirigelin si xirfado shaqo abuur u la yimaadaan